ugu dambeyntii madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa ballan qaaday in talooyinka lagu soo jeediyo sharweynaha qaran ee muddada shantii cishaha soconaya in dowladda ay ku darsan doonto sharciyada dalka loo sameynayo. dowladdu dhan hal xisaab ay leedahay lacagteedu, xisaabta dowladda laguma shubi karo. intaasi haddaanay dukumenti mucayan aho waxaysan aanay isla saxeyn duruufihii dalkan ka jiray iyo colaadihii magaaladan ee xaaladda kusoo marar badan waxaa suuroobaysay intaasi inay isku timaado markii lacagta ay timaday ayaa adkaanaysa. bankigu wuxuu sameeyey account kale marka oo lacagta lagu sii shubay intaas ay waqad inta iskala saxiixaan accountkii oo dowladdu halka ahayd looga shubay account kalea lacagta lagu shubay. waxaa dhacday intii laysla helin oo aan accountkii halka ahay lacagta lagu shubay dowladdu inay lacagtii u baahatay meeshaas lagala baxay lacagtii emergency aa jiro askaraa raashin ka go-ay intaa biyo ka go-een xaggaa colaad ka dhacday waa uun inta lacagtii immediate. dad badan oo madaxdeenna ka midana way ku dhib badan tahay inay fahmaan war waxaana waa waddadan haddii laga leexda balaayaa ka imaanaysa eh bal aan si hore aawa kii saxiixay hal raadix talo war lacagtii soo ma taallo haa oo soo anagu malihin haa xata kasoo saara bankiga maxaa maxay ka samaynaysaa lacagta meesha caalamkii waa yimiday single treasure account dowladda soomaali ha way leedahay makeena pwc lacagtan soo dirteen haa oo inta kuma jirta kuma soo dhicina holdin waxaan ballan qaadaynaa siyaasadda ku saabsan arrimahaas ee constitutionka iyo federalismka iyo political party lawska iyo electoral muxuu ahaaye lawska ama qaabka loo baa talada aad ka keentaan inay aasaas u noqoto ama sal u noqoto shuruucda waxaas ee dhowaan banku u soo wada saari doono ama uu qaban doono. dhinaca kale waxaa maanta ergada markii ugu horreysay ay galeen doodii shirka iyadoo doodii koowaad diradda lagu saaray maanta caqabadaha dowladda haysta sida looga bixi karo horumarinta dastuurka kumeelgaarka ee soomaaliya iyadoo shirka uu socon doono muddo 4 cisho ah marka maanta la gareebo. Faysal Muuse Maxamed, Telefishinka iyo Idaacadda Qaranka, Muqdisho.